xildhibaanad ka mid ah baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa sida fiinta uga qaylisay dhibaatooyin kala duwan oo dawladda Soomaaliya ay u geysato Soomaaliland isla markaasina ay xal iyo habeen ku mashquulsan tahay Soomaaliya sidii Soomaaliland ay cun qabteen dhan walba ah ugu soo rogi lahayd arintan ayaa xildhibaanadu waxa ay kaga hadashay dood ka dhacday golaha baarlamaanka ee dalkaasi waxana xildhibaanadan hadalladeedii ka mid ahaa haaran Soomaaliland la iska daayo dhibaato inuu filan waa lagu haya inkastoo oo xildhibaanadu waqtigii ay hadlaysay iyada lafteedu ay handadaad kala kulantay shir gudoonka baarlamaanka isla markaasina ay ka joojiyeen mikrofoonka codka baahiya haddana waxa uu suurta gashay xildhibaanadu inay sii wadato hadalkeeda xildhibaano uu ka mid yahay xildhibaan Mustafa Qodax ayaa dhowr jeer sidan oo kale waxa ay uga hadleen arrinta Soomaaliland baarlamaanka Soomaaliya gudihiisa mar warqad la qoro codka ay farxay iga xiraysaa mar warqad la qoro mar la dacweeyo mar la dhibaateeyo mar lacag la qaado oo qas iyo qalaanka laga soo abuuro iyo dhibaato ku socota in ugu filan Soomaaliland way qabtaa dibna waan ku haynaa laakiin magaceedii 400 iyo xaraanta laga joojiyo intaasan codsanayo madana gudoomiye miisaaniyadda in laga saaro.